mulai alaikum ku soo dhawaada daawadayaal casharadeenna Ikhlas Academic and Technology. Halkan waxaan ku soo bandhigi doonaa casharo muhiim ah oo la xiriira film editorka iyo designka iyo waliba casharo kale oo muhiim ah in kugu tala galnay maanta waxaan ka bilaabi doonaa oo casharkeena koowaad uu noqon doona sida screen record horta aad u duubisid computerkaaga ama telefoonkaaga haddii aad tahay qof bara ah ama qof si kaleeto casharada YouTube-ka samayn daraga ama samaynaya casharada YouTube-ka waxaad u baahan tahay inaad heshid screen record waxa ka mid ah datadan hadda soo kicinayo oo sida muuska in kaga muuqato la yiraahdo Bandicam hadaan soo kacsho waxa weeyaan datada screen record laakiin ma leh tartaritaan ama editan ma leh waxay noqonaysaa in aad kaliya samaysid record duuban inaad samaysid start record yakan ku leeyahay marka aan samaynayo kan oo kaleeto waxaan kala soo degi karaa internetka waxaan leeyahay Bandicam dowlad baan leeyahay markaasaan la soo degayaa marka halka kore ayaan furay deetana waxaan ku dhufay selection record area aan ku dhufay record markaan eri calaamadaan u siinay waxaan leeyahay intaan rabo inaan qaato ayaan isku qabanayaa daan rabo shaashada aan la akaysiyo kana hoos baan iskaga dajinayaa waxaan leeyahay iga daji kan hoos iga dhig marka waxay noqonaysaa inaan record area samaystay inta oo shiibkan yarka dhexdiisa ayay noqonaysaa in recordkii uu maanta ku ekaado deetana halka aan record ka bilaabo wixii halkan soo gala aad samaysid bis ayuu ku tusinayaa hadhowna ma jarjaraysid wax alla waxaad samaysid hore YouTube ka gelinaysaa oo markaad jartidba asoo waasaf garisinaya kana wax weyn maaha kaasi wuxuu ahaa screen record oo gow ah kaas intaan noogada marka waxaa la yiraahdaa Bandicamka waa ku waad qaadan kadhaa sidoo kale waxaad adeegsan kadhaa baalkan kale la yiraahdo Camtasia oo waliba ah midka ugu muhiimsan hadda wax lagu duubo Camtasia waxa weeyaan video editor iyo waliba recordkii wax lagu duubi lahaa oo computer dhexda wax lagu duubi lahayd haddaad doonaysid inaad wax duubtid waxaad leedahay korba waxaad tagaysaa record baa leedahay recordkaas ayaa ku dhufanaysaa deetana waxaa kuu soo baxaya recordkii uu kuu soo qabanayo kuu raadinaya wuxuu ku leeyahay record maan bilaaba mid kala socda dabcan mid kale taa socda marka hadda laba Camtasia aan isku isticmaalay Camtasia online ah ayaan kugu tusinayaa laakiin sidaa ayuu hore uga soconayaa tusaale ahaan haddaan ku tusiyo midkan hadda si u soconaya ayaa wuxuu kuu sheegayaa in uu socdo recordkii markastoo aad hadashidna waa tan codkii tan marka hoos baa iskaga dhigaysaa deetana wuxuu ku tusinayaa calaamada geesaha ayaa ku muujinaysa intaan oo dhan way ku muuqata hadda sidaa ayaan Camtasia ayaa isticmaali karnaa marka aan doonayno in aan screen record aan samayno marka intaas ayaan ku soo koobaynaa casharkeena maanta waa casharada dambe oo la xiriira sida wax loogu idhintagareeyo Camtasia sida loogu idhintagareeyo video editing si loogu sameeyo ayaan casharkeena dambe ku qaadan doonaa casharkeena maanta intaas ku egyahay waa Ikhlas Academic and Technology iyo Engineer Abdinaasir haddii aad ka heshay casharkaani nagu caawiso subscribe mahadsanidiin.